ninka soo dejiya waxaa loo qararay qiimo gaara oo wax ka badan la soo saarin. Amar uu madaxweynuhu bixiyey bay ahayd, amar aan isla wada qaadanay bay ahayd. Dood dheer iyo kabacdi markii ganacsatadu ku dooday inaanay iska bixinan shidaalku, waxaanu ku heshiinay sixirkaa maanta yaalla in end userka u dambeeya kaalintu aanu dhaafin. Marka waxaan aaminsanahay, waxaan kacay inaanay gudaheenna ka kacin ay dibadda ka kacin. Ganacsatadana waxaa dow loogu leeyahay, ninku hadduu gadbadda 10,000 shilin ka macaashi jiray, dow baa maanta loogu leeyahay. Anaa kula talinayaa inuu 5,000 kusoo celiya ama 6,000 kusoo celiya. Duruufta maanta taagan, markaa ganacsatadu inay macaashkeeda aada u yarayso aniguna waan kula talinayaa, aniguna ka mid baan ahoo, waa ogolahay. Laakiin dunida ta saamaysay waa sicir bararka guud. Laakiin maanta maxaad u ballan qaadaysaa dan yarta maadaama ay ku daawanayaan sanaynayaana hadalkaaga jana guddoomiye? Dan yarta runtii de waa dadkaygii, ganacsatadu waa dadkoodii. Waxaanu heegan u nahay maalin walba oo aanu diyaar u nahay dadka iyaga inaanu u naxariisno. Waxaanu anagu qaban karnaa waxa weeye macaashka qofka ganacsada ahi uu macaashahayo ganacsatada kala duwan, hadduu yahay ninka wax soo waarida, hadduu yahay ninka distributorka isagu qaybiya, iyo hadduu yahay retailerka u dambeeyaba, dadkeenu waa wada ganacsato. 90% waxay ku nool yihiin, waxay rugaan. Intaaba waxaa saaka kula talinayaa nin waliba wuxuu macaashi jiray inuu inta ugu badan 50% haddii tegaysa in hoos dhigo.